بان طبعا كان السنة يا تايتل كيها سياسة ده كل كا واحد يقول سر يحي وان قاتي تايتل كا قوان قابض أفكار دينا كهادلو كل كا بلشوين تجود هن تيد مرتبة نوتهين أذبر دين سر دوين ناقف والبان وسر دوين إن دت كنا واحد نقعد سنة نجود هن تيد يدل يرتب واحد نقعد سنة نا قارهان كسوق قبلياش واحد نقعد سنة نا إن هذا الكي نو يريان si xafladu ay noogu socoto oo ay isku dhageysanno hadii la hayraahdo laba qodob baan hadalkayga ku soo koobayaa hadalka koowaad waxa weeyaan inaan kalmad ka yiraahdo buugan buugan wuxuu xambaarsan yahay muhiimada aad u fara badan oo ay ka mid yihiin inuu ka hadlayo dhaqanka sidoo kale uu ka hadlayo la dagaalanka qabyaalada waana qodob aad u muhiim ah ama waa laba qodob aad u muhiim ah oo guud ahaan qaranku u baahan yahay bulshaduna ay u baahan tahay weey قرا ياسين داهر دت هو حوي قانون إنه قرا كل ياتو يهاي لكن وانن هلاور بدن وانن أقوية هنا وانن يحرف ضبط بدن وكلا يقرسون يهين وانجنير كم ذي انجنير هذا واحد ساعة ما واحد كم ذي انجنير هذا قرن كتمريد سمال لان سدوا كلا وانن سبورت سجاء أو سبورت سجاء ذي قانا أو قرن هو حوي بدن هو بهي يهاي وقف أيدين كريا سدوا كلا وانن سياسي وحنور دير هبة قران نمذا kolka guud ahaan tii waad islaamaya hadal badan oran maayo marti iyo madaxba soo dhawaada wabillahi tawfiiq salaamu allah aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh nabiyow barashadaadan rabbi ku barana nabiyow dharaarta dhalata dhulka noo iftiimo ilaah baa ku ammaano magaciisa kugu lamaashe nabigii nuurka badnaayow risaalada loo dhameeyow alla ku ciiseeyo carshiga ku qoray magacaaga shahaadan ku qirnaa maamuuskaaga allaa mansabka kugu manaysto muftaax kaaga dhiga mumintaado nebiyow barashadaadan rabbi ku baranaa rasuulkii ilaahay ku asiiba aqoonte cadaaladii sinaanta aaminkiiyo udgoonka ismooyinkan ku xusnaa axadkaaga u daryeelka agoonkiiyo miskiinka u gargaarka masaafirkii maantada manaajkaaga le ku macnee muunkaaga nebiyow barashadaadan rabbi ku baranaa rasuulkii baray aadanaha akhriskii akhlaaqda usluubtii asxaanka hido wanaagii hoggaanka hadafkii anaqaadkii oo socodka iyo hufnaanta ereyga buurhaantaadan ku bidhaansanaa baryaha qaarkood nebiyow barashadaadan rabbi ku baranaa nebigii ummaddow nasteexeeyow naarta uga digow naftiisa u hurow nacaybka nasabkiisa ka fogeyow nimcada horseedee niyaad sami ku dardaaray nebiyow naxariisii nabadgelyo koorkaaga ha ahaatee nebiyow barashadaadan rabbi ku baranaa maashaa allah maashaa allah أنس أنس وا إلهي أكو حفظه أديره إن براغ بوغا دلائي أدان جيسو كوي ياسين وعرورتي باري سوغو دلاتي دوانو نوكسو كحيي مركا قراد أف صومالي غينا غرانا يدين تينا غرانا يا دلائي مو سيد دينو فير باغيمو نقونا يوحو نقضي فير صومالي لان وحانوكا ياسين وحير وان كتابنا يقويسكي سوارسكي يددكي لنا شيء يو امارتي نروشي سي عروني مضب تاني مكاهيركو مرا يو بوغان هينو ايا كمر خاطية وحو يهي يهيركو تاغي يهي وحالا يبوغو وحكو قراني وحكمت آدو بلارن انبواب فلسفة wuxuu ku sawiray wixii loo baahnaa oo cadaaladdu kow ka tahay maamka adduunka amba aynu soomaalidna globga la yidhaahdo are edeg are edeg bay inagu nidhaahnaa edegaa macno weyn baa ku jira anu marbal baan islaahda soomaalidu waa ciddii isirkoodu ugu horreysay sinjiga soomaalidu ee cilmi yeelata aqoon adduunka iyo siduu ilaahay u dhisay wax kastoo aynu ku noolahay waa xero waa goobo waa edeg seerkal xerada geel waxa weeyaan guriga reerku degaa waa seerkal waa goobo
قوبلا وهاي كوكا قوبانتاي صدح الله بقول يلي اللي كاد يجري ما دولك أدونك وياي وريجيسو أيه موجنة سا وقصو بلابد إنك كلوك ويسك بحاجة ساعدو كبلابد لكن مسلم كحاجة كلا وأنت كلوك ويسك بس ساعدك ورشي ده أيه نكبلابنا وهو يعني مكبوق والله قرده دبقون غور ما إنه سلام سبحانه يا ياسين هرتا وهن ماشوا كقرن وها فلسفة أم بحق ما تقطر دير نوع يهين هالكاسة نكو يهين هالكاسة نكو قرنين وهن لا هاي للي يرى سو كريسة كدايش هو أيه لو بهي أنا مركل هذا لا ينت بدن وان هذا البدن تذكر الله هذا مركل ميلا إسكي شوقي شكل ما قانو قلنا بنا هذا كفتة كيو أصل كيو ما قان لكن اللي يرد هو حكومة بابي أمر والبا إياه سياسيين تبع والقبيلة كداية حزبيها وما تقبيلة كداية اللي يرد هو قبيلة إسكداية تلك الذين كان حلا إياه عايز يستدم يعلن عليه وحوي المركا ياسين وحن تعبنا يا أنتي إما كوتشوية هيرك وحبر الشديسي يوم كارنتو مريه وحكش كيي waati imka la inoo sheekeynay arunimadiisi anu yasiin abtiban oo hay hooyadii edadii baahayd xigmadda uu ka keenay waalidkii iyadoo haweena hooyadii uga saaxay jimbire allah uu naxariistay iyadii abii umar maratay dibaa markuu intaan qoray dibaato weyn baa ku dhacday oo waxa mar wada dhintay 2022kii أفرقويس كيسا كترتان هو يدي أبيه أردي هو يدي أبيه دكتور روضا أحيد دكتور إيسا روضا ولال كيس أردو عبد وكوينا هو يدي أبيه إن أنتي أي المابتقى هايين إينا أو شقين إيسي رير كواردك أنه وكرين إيسي إينا وايد ماتي وهي الكد أدر كي كورونا هايا ودالله كل قدري وحوايان بوغانا iyagu maartay u hibey marka waxa leeyahay ilaahay waxaanu xaristay faatiicada barorta aanu maro in ilaahay jana fardowsa geeyo ku waariyo qoyska dhan ee geeriyooday inta dhimatay en yasiin markaan u soo noqdo arunimadiisi abtiyaasay waxa ku maahmaaha abtiyaasay marka la hadalkeed ku garanay haddii waxa ilaahay markay hadlayaa haddii awr weel waada awrna waa do farasna waa deeg inanku markuu yar yahay waa inuu firfircoonada wardaa waxan warkajo warajiirin warajo waxa daa weyn la yiraahdo haduu seena cas iska dheereeriyo dhaktar walaalada ahaado raj kama soo muuqato markuu yaraa wuxuu aadaa mar walba hooyadii abdur abdullah oo balahada ninka waa kan uu jabay isagoo ciyaaraya mar walba laga soo lug buu ka jabay waxa weeyaan in haddana in waxa weeyaan kartidii aqoontii uu ku dadaalay iyadoo intaas soo geeriyood ku dhaceen oo intaas soo dhibaatii soo martay ayuu haddana u adkaystay oo intaa wax qoraayay oo buugaagta iyo kuwa ka horreeyay baa u qoray waxay markaa muujinaysaa adkaysigiisa kartidiisa iyo himiladiisa fog iyo higsiga lagu dayan karo marka waxaan leeyahay tusaale idin yahay dhalinyarada ha lagu daydo waxaan leeyahay ياسين ان هلكا قاضي ياسين وقمت كاغنا سي وناكسن ان كاير باي ما كاتاي نوغو مودا كولا سييرو هلكا دي افكي يو ديتي يو دغانكي انت ما هو هيستو او كحمبارسي او لوغو بيراي marka waxaan soo noqonayaa maamkan arreed marka aan eegno maamka adduunka dartii urkeyo laga ciirka maartay dhigaha iyo xakam ayaa la yiraahdaa aqalka Soomaaligu waa dhig iyo xakam maamkaas ugu bisay waana goobo waa seerkal waa goobo guriga reerka dugaa waa goobo xerada geelu waa goobo xerada adigu waa goobo bal dad u fiirsada xerada Nayluhu waa goobo wax kasta beeraha la sameeyo beerigtaan galo afar geesli ma jirto أبل ليدي أبصر ماله ليدي بالله يا فرجيس له أفرشي بيرنا واسكوير
marka beertu waa goob marka beer la sameeyo dhaqankeenu dhan baa goobadaas marka tiibu ku saleeyay oo uu ku muujiyay 63 digiri intay ka kooban yihiin oo digiri waliba uu yahay 60 minute 60 daqiiqo ayuu ku muujiyay wixii loo baahnaa cadaaladii iyo horumarkii iyo dhaqaalihii hoggaamintii intiiba runtii maaha wax dhayala waa xigmad weyn waxa muhiim ah inaynu ku koobnaano buugga iyo taariikhdiisa waxaan la soconaa qoraalku inuu yahay muhiim u yahay bulshadeena marba meel buu soo maray dhaqan ahaan waynu ku hoosaynaa wax akhrinta qoraalladeennu waxaad moodaa muddaba way isa soo tarayeen oo aad bay u fiican yihiin laakiin waxaynu nahay bulsho aada u dhegaysata wax oo hadalka qaada laakiin qoraallada iyo akhrintu ku yar yihiin inaynu baraarujino oo dhiiri gelino waa loo baahan yahay nimanka dhallinyarada ah ee maskaxda tuujiyey ee doonaya inay u soo bandhigaan hibada Ilaahay siiyey inala wadaagaan waynu u baahanay inaynu dhiiri gelino oo baraarujino qoraalku waa hibo ma aha wax qof kasta uu qori karo beri baan isku dayay inaan buug qoro oo waxaa jiri jiray system jasuurati oo qofka laga jeegareeyo marka uu buugga qorayo oo la eego oo marka system la mariyo oo lagu sii daynayo ama ereyada qaar laga reebayo ayaa jiray marka buuggii waa la iga qabsado waxaa la magacibaaba lagu dhegay aanu bixiyey ayaa lagu dhegay markii aan damcaynaan bedelana waxaa la yidhi magaca lama bedeli karee buuggii hadduu dacwo galay waa inaad joojisaa baa leh marka hadda waxaan lahaa war buugga ma la soo eegayo ma la soo qiimeeyey haddana 8 qodob ee halkaa ka muuqda ee midiba 45 degree oo angala ay tahay ayaa inoogu filan jasuuradiisii mid waliba ay xambaarsan tahay xoog weyn ay xambaarsan tahay buuggu qiimo badan buu xambaarsan yahay waa muhiim inaynu buugga aynu qaadano baraarujino dhalinyarada golihii ku mateli maayo laakiin anigu shaqsi ahaan 20 buug baan qaadanayaa anigoo aan golaha ku matelaynin ayaan shaqsi ahaan u qaadanayaa xildhibaan golaha deegaanka ah oo isna golihii deegaanka inagala fadhiya Caydirus Cabdisalaan ayaan u yeedhayaa golihii deegaanka Hargeysa maadaama magaalada uu ka ahaa maxay ahayday xubin golaha deegaankaana uu matelayo isaga laftiisana hadda 2900 baynu ku sii qoronaynaa soo dhowo soo dhowo soo dhowo Caydirus horta nin cajaa'ib la aanu helo si fiican buu wax nooga iibiyey waxaanu iibsanaynaa waanu magacaabi doonaa horta buuggan odhaahihiisii iyo ammaantiisii horaa loo yidhi waxa keliya aan muhiima oo qodobka uu ka hadlayo ah qabyaaladda iyo horumarka iyo dhaqaalaha waa saddexda aynu dhibta ku qabno dhallinyaroy buugga iyo xikmadaha marka laydiin soo bandhigo marka hore ma dhadhanto buuggu markuu soo baxo ee uu hirgalo ayuu nolosha wax ka taraa waxtarkiisu wuu dambeeyaa laakiin inay xikmadiisu kugu duugnaato ood wax ka fahamta ayaa muhiima bulsho waxaynu nahay badanka wax dhagaysata caalamka kale guri waloo tagto waxa yaalla intaasoo buug oo waqtiga markay haystaan dadku akhristaan buugga xiisihiisu one time maaha buugaga waa la ururiyaa maskaxaha laynoo tuujiyeyna waa laga faa'iidaystaa inaynu buugta akhriskooda bilownaa waa nolol horumara waayo qofaa ku dadaalay nolosha wixii uu ka arkay iyo wixii uu ka maqlay iyo wixii uu ka yaqaanayba waxbuu ka qoray marka in aynu bulsho wax akhridan noqonno oo qofka wax inoo qorayna aynu dhiirigelinno dhiirigelintaasi 100 maskaxood oo kale ayaa waxa uu u abaabulayaa inay iyaguna tijaabiyaan qofka aynu qadarino aynu qiimaynaa qiimihiisu kor buu u kacaa marka noloshu waa isqadarin marka qofka maskaxda tuujiyey imika 7 years 6 years waan arkayuun isagoo aad u ordayo waxba haleelila oo ilaa caruurtiisii uu baariis kaga yimiday hadal uu dira mooye buuggan uu daba socday kol jabuuti uu tagaya kol itoobiya uu tagaya waxa uu baadhayay intaa dhaqanka iyo nolosha buuggii uu maskaxda u dulqaatay alxamdulilah caawa kaa soo saaray intaasoo bulshiina way u fadhidaa
آدي آد بدو سلامتين أنا قونا ديانهم كتلاقى الله هين قلت ديجان أنا مثلين وشخص زوج سعودي لباتن بوق بارلا ما كيمار هذا لبات قاتي ديانا لباتنون يقو قرا لباتك هاسا قادر يعني نقول كسر بندقينا بوق فنتي وكسر شقيه قرا عن أه أقون تركسن أوله وحيابك للدون وناركين يدن وتهي بلشوين تسمال اللان إن يوحك كرر صدام باهية هاي الظروفها ينقو حيران هبكا نلوشين مركة كواد وحان أم هذه علنية مدن تا يمرت الشرف تا كل الدول يمسؤولين تقرنكا كسو غيب قلي عاوام بدرشن iyo dhamaanba aqoonyahanka iyo bulshooyinka dhalinyarada iyo haweenka ka soo qayb galay sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa qoraaga oo runtii sida laga sheegay halkan juhdi farabadan geliyay dhinaca qoraaga oo buugaag badan qoray ama bulshooyinka Soomaaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba ماله كن ولا وح بدن سكدي إنه وح لقبته وحنا لقبتي سجن وان بهد علينا يا اللي يرضى الصحافة ضيوا اللي يرضى مملكة ناد بنو بهد علينا أنت أكدب خنتي وحوي وح يا بها لقاه الله أملو بهن يهي آدمه إلهي سبحانه وتعالى وأبو ري وحوب بهن يهي inu labada daarood ba dunida iyo tadambe labadaba inuu guuleysto ayaa loo baahan yahay waana stiilo abuuray wixii ka khaldamaana waa wax inaga inaga khaldamay waxna filaya anigu aan runtii buuga dhameynin ama aan aad u akhriin inaanu waxba ka tagin haddii tahay dhinaca dunawiga iyo dhinaca diiniga labadaba balse waxaan ognahay ilaahay dadkan horumarkooda wuxuu ku soo laray kitaab buu ku soo laray iyo sunnaha rasuulka kaleey salaatu wasalaam waana inagu filan yihiin waxa ay doonayno cadaalad horumar labada daaroodba wixii inaga khaldan inta inaga khaldanay waa inta aynu kaga khaldanahay ku dhaqanka kitaabka iyo sunnaha aweeye marka waxaan leeyahay iyadoo bulsho waliba ay leedahay dhaqan wanaagsan iyo mid laga fiican yahayba ummaduhu way inaga daraayeen waqtigii islaamku u yimi أبوك حصي وين النبي محمد صلى الله عليه وسلم أصحابتي ويا عين قحوتين ودن كيتوب يا سيدين تو ذي رقم كذو بتباديان الإسلام كوحي ميدو عدالة عدالة درد أي حق بدن تهاي أضدكوا أي سبوبان قبيلة دون أي حق بدن تهاي وحلاجة جب حين وحها كتاب كإلهي أي الله جب حي مركع ذلك القرآن كنا waxa weeyaan matalan culimada halkan fadhida iyaga ay suuxi doona hadii aan wax ka leexiyo laakiin markan soo qaadano aayad quraan oo ilaahay leeyahay man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun falan nuhyiyannahu hayatan tayyiba qofka waxa weeyaan amal wanaagsan wax ilaahay ka doonayo sameeya rag iyo dumar ku doonaba ha ahaade ilaahayna sidaa ku rumeyaa waxaanu ku abaal marinaynaa nolol wanaagsan oo ah taaynu doonayno waliba ayadu waxay ku sii dhamaaneysaa waxaanu ku abaal marinaynaa wanaagii uu isagu la yimi wax fiican baan ku abaal marinaynaa aakhirana ayadaas oo kaliya ku dhaqankeedu waa inuu filan yahay mushaakilkeena haysta inaanu kaga baxno marka la eego xagga nabiga kaleey salaatu wasalaam iyo ahadiista waxaad wada garanaysaan qabyaalada nabigu markuu ka hadlayay
كلمة كلية وكصوت أي وكصوت كوبي وحنيدي دعوها إنها ممتنة وأربعشان قبيلة ده وحبا ما ترته وإن نبي بيسقط شو قبي خيره وحويان يعني أي صبحين أو قبي علادات لحسوسية طبعاً يسقى إسلاحية دعوها بركتها إنها ممتنة وحنو وحن أو أوري وهي إسكاك جورة وين كجورين وحين قارين إن أدون كأردن أي هجاميان يجوا عربتوا هذا كي وجود شهر سنة أدون كا وجود دبدع سنة دولته وين مركات شري سد مرايك كي روسكو كلاود سنة الروم كي فارس كها إن المركا وحويان أي قبصان هو أي أودي عشان أدون كحكمان وحن رمتي شعلة هاي ضدك شعل إني محل هاي السدا أقول يهان كانوا كلا ياسين ظاهر وأنا أدي هذا يقول محل علينا يوم رتشين ينا هنا بوقت ساعة كم إذا هيد وحيا بحنا كهلا يا إن إنا نقول إنه كي وحويان أبو بكر الصديق وقصوا مع ملاي مدة يرين عمر بن الخطاب وقصوا مع ملاي مركي دمبنا خلفاء الراشدين تي مركي أي كتمي مركي عدالة الرسول نقطي dadkii umawiyiinta loo dhan jiray oo markii horena qabiil ahaan reerihi landheera ahaa xoog badnaa ahaa aan ralina ahaado isha say xanuunaysay laba cashay hada aragtaan doodigo marba iska yar biinaya waa waxaan siluuna ka maqnaan in caawe waxaan markaa aan umawiyiintu iyagu saw xoog badnaa markii dambe ay xukunka la wareegeen iyagoo wax badan oo wanaag ah sameeyay haddana waxa soo noqotay cadaalad darradi waxaan filayaa 8 jeer bay ku soo noqdeen xukunka umawiyintu qofka 8aad wuxuu ahaa Umar bin Abdul Aziz buu ahaa 7na way ka horeeyay 7daas iyagoo adduunka wax badan oo wanaag ah ka sameeyay oo diinta Islaamka fidiyay oo caalamka barkii gaaray oo shariicada maxaad ahay wax badan suurta geliyay haddana waxay caan ku ahaayeen qabyaalada xukunka kaligood ku maxaa dhahay ku urursan xoolaha oo kaligood maxaa dhahay aad iyo aad u isticmaalaan iyagoo isu sameeyay dhaqaale gaar ah oo reer binu umayay ay gaar u leeyihiin iyagu oo sharciga ku qortay waxaa soo dhan kadib Umar Cabdi Casiis markii uu yimi wuxuu bedelay dhammaan nidaamkii oo dhan wuxuu ku dhaqmay cadaaladda wuxuu ku dhaqmay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha dalka islaamka oo dhan adduunka oo dhan wuxuu gaarsiiyay isku filaansho waxa la waayay qof faqiir ah xoolaha baanka yaala ama baytul maalka markii faqiir loo waayay wuxuu ugu guuriyay gobolada wuxuu weydiiyay barasaabadii faqiir ma haysan wax idhaahan may wuxuu ugu guuriyay dhalinyarada cusub guriyaha ha loo sameeyo waxay noqotay in markaa dhalinyarada loogu guuriyo baytul maalka taasi waxay ahayd taariikhdi ugu horeysay caalamka ilmka adduunyadan westernka ee benefitka samaysay Umar bin Abdul Aziz baa ugu horeeyay cidii benefitka samaysay marka waxaan leeyahay waar waxaynu ku gaareynaa waxaanu doonayno hoggaamiye wanaagsan waxa weeyaan cadaalad wixii inaga dhiman waxaynu haysanana waxaanu leenahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin waa in la sabooro oo waxa weeyaan oo la kobciyo oo hareeraha la joogo wixii inaga dhimana waa inta aynu uga baahanahay inaan kitaabkeena iyo sunnaha aynu ku noqono oo aynaan meel kale ka deyn waayo Ilaahay baa inoo ballan qaaday haddaynu ku dhaqanno inaynu horumarka iyo cadaaladda uu Islaamku horeba u gaaray inuu gaarayno inta taa wax inaga maqan yihiin wax kale meel kalena ka dooni mayno meel kalena ka heli mayno intaasaan runtii idu kula dardaarmayaa ilaahay subxaana wa tacaala baad u sugnaatay madashan qiimaha badan leh iskugu keenkeenay ee barakaysan ee boqran ee walaalkeen yaasiin daahir inuu ugu soo bandhigayo buuggii yaasiin waa laga waramay daa nin dhalinyaro ma horto yaasiin waa nin weyn marka buuggana inuu nin weyn yahay baa sheegayso dhexdiisa waayihiisa iyo waqtigiisa buugga ay noo sheegayaan marka waxaan ku faraxsanahay inaan buuggii saddexaad uu yaasiin soo bandhigayo ka qayb galo marka waanu madaxda martida haweenka
halkan ka soo qayb galay waa ku mahadsan in Yasiin u imaadaan. Yasiin waa nin badan, waa siyaasi, waa qoraa, waa abwaan, waana feeriyah. Ma dalkeena feerka laga maciyaare oo feeriyah oo ku taqasay xagga feerka, waana researcher qoraalka iyo baxtigaana uu banaan baxay marka meel weyn oo researcherna wada. Marka Yasiin waxaan leeyahay halka ka sii soco, buugaag badan iyo wax badan baa ku yaala. Haddaan u soo noqono buugga 3-8 tiir buu ka kooban yahay. Waxaan isleeyahay xaqiiqda marka laga hadlayo Soomaaliland 8 tiir kama jiraa banaamisan anugu. 8 tiir oo inoo sheegaya buuggani waa 8 tiir oon Soomaaliland gudaheeda ka jirin. Cadaalad, hoggaan, istaraatiijiyad, dhaqaale, horumar, xorriyad iyo dhaqan. Dhaqankaa jiraan isleeyo dadku dhiinyay dhaqan weyley fiican oo islaamkoodu waa halkaa uu suuban yahay. Accountability isla xisaabtana ma jiro Soomaaliland inta kale. Marka waxaan isleeyahay buuggan waa buug maanta ugu baahi badan dadka reer Soomaaliland. Baahida ugu weyn isagoo dadka Soomaaliyeed la hadlaya buuggani, haddana muhiimadda ugu weyn dadka Soomaaliland aan tiirarkan ka jirin, aan cadaaladdu hoosayso, xorriyadda hadalku hoosayso, dhaqaale xumadu hoosayso, cadaalad darradu sarreyso, sadbursigu sarreeyo, waxaasoo dhan waxaan isleeyahay cashar iyo cibro lagu waana qaadaa buuggan ugu jira. Marka waxaan leeyahay Yasiin malaa waaqaca reer Soomaaliland ayuu buuggan ugu talagalay uuna ku mahadsan yahay. 5 sano ugu dambeeyay Yasiin aan aqaanay Jabuuti mar baan isku aragnay, waan wareystay, wuxuu igu yidhi buuggii baan halkan u joogaa Jabuuti. Jigjigana waan isku aragnay, wuxuu igu yidhi jigjigana waxaan u joogaa buuggii. Hargeysana waa wada joognayba. Deegaanada Soomaalida waxaa isleeyahay meel ku hadhay ma jiro. Marka qoraa caadifad iyo aragti yaroo kooban inoola yimid maahe, waa qoraa intu xoog iyo xoolo iyo maskax iyo muruqba geliya buuggan. Magaciisa iyo waaqacuna way isleeyihiin. Soomaali meel walbay joogaan sinjiga Soomaalidu waa walaalo, laakiin dowladnimada inoo kala duwan. Carabtu waa carab, Soomaali in la fahmaa muhiima. War dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, meel walbaynu joogno reer Soomaaliland iyo kaashantii Soomaaliyeed doonay. Buugganaana tusaale kugu ago Yasiin Jabuuti iyo Jigjigiye Gaarisi iyo Muqdisho iyo Hargeysa uu maray, waa 5 Soomaaliyeed ee ay 1960 doonaynay. Isirkooduna xaggaasuu joogaa. Marka waa buug fahankiisa Soomaalinimada iyo qiimka iyo adkeynta Soomaalinimadu ina farayo. Laakiin Soomaalinimada cuqdad kama qabne dowladnimada inoo kala duwan. Dowladda Soomaaliya joogta, dowladda Jigjiga joogta, dowladda Jabuuti joogta iyo dowladda Hargeysa joogta waa walaalo. Laakiin siyaasadda da carab, intaasoo dowlado caraba jiro haddana carabnimada. Marka annagu xisbi ahaan waxaan u aragnaa buuggan buug wax badan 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 dowladnimada aynu doonaynaynu inuu salka u dhigno Soomaaliland ka qayb qaadanaya. Waxaanan qaadanaynaa 100 xaban qaadanaynaa. Waxaan ugu talagalay inaan ku dhiirigelino. Waxaan isleeyahay fursad weyno Yasiin inoo keenay waayeelka iyo dhaqanka. Waxaan isleeyahay buugga buug ku xiga Yasiin kula dardaarmi lahaa war balboqortooyadiina bal wax ka qoro taariikhdii boqorkee ee beeshan dhexe ama beesha Isaaq, bal u tafaxaydo buugga ka qoro taariikhdii. Waxa la leeyahay way luntaye taariikhdu ma luntee, bal taariikhdii boqorka waa tan la soo celinaye. Bal taariikhdii intaad qorto wax dhigaaloo dadku akhriyaano jid ka jid looga tago ayaa lagaga baxay madaxda iyo martida haweenka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kulliba waxaa meesha ka hadlay odayaal dhaqanyaqaan oo fara badan iyo mas-uuliyiin dhammaantood intay ku hadleen iyo halkay dhigeen baan la qabaa. Qoraaga iyo buuggaba se uga hadleen ayaa la qabaa, halkay dhigeenna waa la dhigay. Wuxuu baan intaa ku darayaa 3 qaybood oo qayb wax weeye haddii aan buugga kaga hadlo.
qaybna aan kaga hadlo wuxuu looga baahan yahay ee publishing ama buuga uu baahan yahay iyo ee qoraag oo isaga si taakiidinayo dhiri gelinayo buugu buugta horu ka duwan yahay wuxuu kaga duwan yahay ee aan ku qayb galayna wuxuu ka duwan yahay buugta hore sida badan boqolkiiba 70 dadku waxa uu buugay ka qoraan shakhsi ama taariikh laakiin buugani wuxuu ka hadlayaa wuxuu ka hadlayaa aas-aas ama dhaxalkeen iyo kale afka hooyo oo kale inagu waxaan u leenahay dhaxal qoomiyad walba meel degtaaba waxay leedahay hidde iyo dhaqan iyo wax lagu garto marka maadaama uu ka hadlayo uu kaga duwan yahay sidaa wuxuuna noqonayaa resource ama meelaha loogu noqon doono maraajicda ee loo doono doono marka dhaqanka Soomaalida laga hadlayo ayuu buugtaas ku biirayaa sidaa ugu ka qiimo badan yahay mid kale oo kale si qiimo badan yahay waqtiga uu socday iyo juhdiga lagu bixiyay imika laga sheegayo 7 sano ayaa laga shaqeynayay case studies oo de research ku jira buugu saas horta uu qiimo badan yahay waxaa loo baahanyahay marka waxaa loo baahanyahay dadku inay iibsadaan waa run qof walba taagiisa kulli wuu iibsanayaa haddii la iibsadana waxaa loo baahanyahay in meel la dhigo maaha in la akhriyo akhriskuna wuu fiicanyahay soomaalida akhriska kuma wanaagsana waa run laakiin iqraa ayaa nabiga lahi calayhi salaatu wasalaam ayaa idii horreysay akhrisku wuu fiicanyahay intaa buugga ayaan ku dhaafaya iyo sheekitiisa qoraagana waxaan leeyahay horta markii hore heel aqaldayo wuxuu yidhi 24 sano uu shaqeynayay wuxuu yidhi hay'ad buu ka shaqeynayay 24 sano 8 sanana wuxuu yidhi markii dambe walba sidaa waasaan yaaba wuxuu warnin ku deel 24 markuu shaqeynayay 8 sanana loogu geeyay waa konta jir 25 wax baranayna ku dar dii waa 8 jir oo hareeraha eegayo mar dambaan arkay nin yaro gaabar halka jooga aniga ma weynayn aniga marka isagaan markii dambe hoos u weydiiyay waxa ku wariyay wuxuu yiri waa 12 sano shaqeynayay konta ki wali ma gaarin marka halka qoraagana waxa leeyahay halkan aad koro uga siiso insha Allah waa kala noo qoro oo research kaas insha Allah waxaan raacinayaa kulli buugu wasiirku ka sheekeyo cadaaladiisa ilaa Umar ibn Khadaab ayuu maray maanta horta kulli anagu xaqii xisbiyada mar hadaan ka soo qayb galay buugii oo dadkuna aanay maanta waxba kulayl badan anaga dareeminay waxa dhibaato ma jira raadta insha Allah halka si jeedal waxba cid meel la dhicmayno laakiin wasiirku waxaan oran lahaa inuu joogi lahaa imka xambaayo malaa'ig u noqonaysaa madaxweynaha cadaaladda dhigta ugu yar qabo hadalka hadiiska badan aad akhriday ku akhri taasina waa inta ta kale labaad cadaalad hadii laga hadlayo horta definitionkeega ama qeexitaankeega waa lagu kala duwan yahay laakiin cadaalad waa wixii la isla ogyahay marka kitaabka iyo sunnaha lagama imanayo marka sunnaha iyo kitaabku isugu cadaaladiisu waa sugan tahay laakiin inta ka sokaysay waa wixii la isla lagu balamay ama la isla ogaa waayo iyaduna waxay ka shidaal qaadanaysaa almuuminuun calaa shuruudihi ka cadaaladda horta lama qeexi karo ay ballaaran oo de maxaan ku dhadaase qof walba dhinac buu kaga hagaagaa laakiin inta ugu dhadhow waa intaa dhammaantii waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi baan idin leeyahay hadalkana kolley maadaamauna maanta aanan kafta kayagi kale una jirin waxaan leeyahay dalkiiyo dadkaba allah inoo barakeeyo nabadgelyada aynu joognayn ku naaloonana ilaahay haynoo adkeeyo horumarka ay soomaaliland hiigsanayso na ilaahay ha ku garab galo oo horena hawsi socoto iyo anagu kolley horta heela aad noo faaniyo marka lagu faanay lagu dhaado intaasoo buugu malaaq qaadanayaan hadda waa wadiir naxnaaysa laakiin haddana calooladigu waa ilaahay weelkii odaygi waa naga maqay hoo isugu dhambuu jooga kolleyshan dad dheeraad way naga xidhan tahay
مركان لكن هذا ندري إحنا نسوي بورنا أي أفرت ما نقدرنا أبه هم سووا إن شاء الله خير بين غضن تا وأنا السلام يا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزاك الله خيرا كل ما بوجا أنت لقشيء لها وحنك شيء لها بدت كي باشي جاي وحوي بوجا نحكمة بوكوس ليسين هاي حكمة دانا وحوي حقشان إنه كل جريشان يافرت الدقريدة سيد اللقب بحلاها حكمة دانا وحلقب بحكر يا حين داب كان إنه كل جروح اللقب بحكر إنا إلا هلا سديدا قدم سديدا قدم نو حصل واه عدالة عدالة مرك إلا هلا يا وحل هلا يا هجان ونكسن هجان كاسو سمايا نقالة استراتيجية لو سمايا نقالة نقالها سو كان هرمر هرمر كاسو نو سامحين إنه يلان إنه نقول حر حرية دا سو كان تنقل قال ليس الحساب تني دافران مرك واحد لا يهاي آد بدو ما هاد سنتين هوانك قرآن آد بديك وما تعلن يا نمان تدك سوى أبابلي واحد لا يا جزاك الله خيرا أبالوين بان ذكايا آد بدو ما هاد سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا سناد بو ما هاد سنتين هاي مركا محنو يلي حرين ليها قود قرنكا جمهورية الصومالي لان عبد الرحمن شام حيان حرين ليكو سنو kooy buug badan xariir uu naga qaadan doona gobolada iyo degmooyinka uu kala diro soo dhow iyo xaruntabe inna allah ya'murukum an tu'addu amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil 'adl innaga intaas ayaa laynaga dalbaday inaan ilaahay kaga dayno cadaalada waayo nabiga nusu bana alayhi salatu wasalam waxa lagu yiri ya muhammad ma adalt نبينا وحيدي نبي إلى هاي هتانو عدالة فرين يا عدالة فلهيا بين آدم كبر كهل كاسوك تاعي هاي إنا نسكو عنا أنو هذه أشر عدالة ده نبي جاني سو بنايا سماوات كا لوجو سو حيون يجي أيونين شعب كيسة هي كويري ما عدلت مركا عدالة الساسة دستور كنا أيانا waxaan bay noo jideeyay waynu ognahay in bulshada Soomaaliland ay wax ku heshiisay waxa ku heshiisay dastuurka buugani dastuurku ka turjumaya hoggaan cadaalada cadaalad daafurnaan madax banaani istiraatiijiyad dhammaan wixii dastuurka ku jira oo dhan buu sheegaya لكن ضد كنيبان ودك فرناين دستور كينا خرستان إنا حيرك يا خرستان إنا وحكة قرا إن علماء ده وليبة واحد مال وين بارا وحكة قرا يصير حيرك مده حيرك أو حيرك عدايما واحد رياضي قواعد إثبات قواعد سجدة دمبيكا أما سجدة عدايت وأن باري وحق صومالي لقو قريبا راديين وأن كواهي وحق كليون هلاي حديث كتب يريرو حديث لقو قريب صومالي إيا تفسير ككتاب كتفسير كواف صومالي لقو ترجمي إيا حديث سادر تدوحا آد علماء ده وقوبرا رجينيا إينا يا حديث ده إيا فقه أي او ترجمان أفكي إنه هو يو ee Soomaaliga ah way afkeena Soomaaligu waa hodan kelmadda waxaad ka garanaysaa uu qoray kelmadda uu qoray ah sinjiwa maguuraan dantuna waa seet kelmadda luqadda carabiga sajic baa la yiraahdaa waa kelmado isku dhaca laba kelmadood oo isku dhacaya ama jinaas xagga balaaqada ayaa lagu ku yaala afkeenu balaaqo ee maxay ahay nahwe iyo wax kasta oo luqadaha ilayhiin buulee laakiin waa in dhalinyarta wax baratay af Soomaaliga wax ku baratay af Carabiga wax ku baratay Ingiriis wax ku baratay ay dib u ogaadaan wixii maxay ahayd ay ka qaban lahaayeen afkeena Soomaaliga aad iyo aad buu kitaabkana uu anfacayaa inay akhriyaan akhriskuna waa muhiim waayo culimadeenu hore waxaynu ogeyn in kutubka weyn oo maanta aan cidiba akhri kareen ay qoreen 100 mujaladood 10 mujaladood 20 mujaladood
waxa sinad dadaal ayaa u geeyay een waxay oran jireen ninka jaahilkii waxa uu ku seexdaa xariir ninka caalimkiina muxuu ku seexdaa turaab uu ku seexdaa turaab uu ku seexdaa isagoo amuuda ku seexanaya adag ayay wax qori jireen oo ay dadaali jireen oo ay culimadii fuqahadii arbacada ahaa afartii ugu horreeyeen ee maanta diintaasi inamay soo gaadheen haddaba saynu da'deenna inaga dambaysa dhaqanka iyo kutubta noocana aan u gaarsiino waa inaan samaynaa sidii afkeenna hooyo wax loogu qori lahaa soomaaloo dhanna ay ku qori lahayd taariikhaha weliba taariikhda waxa aada u muhiima in taariikhda aynu leenahay ama soomaaliland ha ahaato ama soomaalida kalaba ha ahaatee in lagu qoro afka soomaaliga oo aan laga soo dheegan kutubaha ama carabi ha ahaado ama ha ahaado kutubta maxaa ingiriisiga ahaada ama talyaaniga ama faransiiska waa inay inagu helaa dhaqanki suugaanta ayaa iyo gabayada ayaa waxa ku dhan wixii taariikhina soo martay iyo saynu u noolaan jirnay kitaabkani wuxuu inta badan u cuskanayay gabayadii laga tiriyey dhaqanka maahmaahyadii laga sheegay haddii maantoo dhan kitaabka aan midmid u qaadno laga bixi maayo waana aada buunu ugu mahadnaqayaa yaasiin oo nin dadaal badan ah kutubo kalena uu inoo soo bandhigi doono qaybtanna waa daabacaadii u horreysay daabacadaha kalena waxaan filayaa daabacadda labaad iyo tasdexaad iyo ta afraad inuu inoo soo saari doono oo uu wax ku kordhin doono annaguna wixii tala ah ee aanu kitaabka ku aragno waan u soo jeedin doonaa hadday noqoto xagga maxaa eeday diinta iyo dhaqanka iyo sugaanta iyo dhinac walba waxaanan ballan qaadaynaa inaanu cid kama wakiiliyi laakiin naftayda waxaan u qaadayaa ama dadkaan u qaybin doonaa konton kitaab ayaan ka qaadan doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo ku hadlaaya afka dallada arrimaha bulshada ka shaqaysa ee baraarug waxaanu dallad ahaan dhiirigelinaynaa oo aanu leenahay hore u soco qoraaga buuggan qoraa yaasiin daahir oo aad arkaysaan in buuggani waxyaabo badan oo muhiima oo ay kow ka tahay arrimaha maanta dalka ka taagan oo ay ka mid yihiin la dagaalanka qabyaaladda oynu doonayno in wax badan dhallinyar ahaan aynu ka baranno buuggan oo si fiican aynu akhrino intaa marka laga gudbo waynu ognahay maanta dhallinyartu wax badan ayaad arkaysaa dhallinyaro badan oo wax qortay oo bugaag badan soo bandhigtay bugaagta waxaa loo baahan yahay inaanu dhiirigelinno oo dadka maskaxdiiyo muruqa geliyey inaanu inaguna wax ka iibsanno oo buugga caawa unaan lagu daynine meel kasta uu yaallo buugga aynu ku dadaalno sidaynu iibsan lahayn kolley xafladdu waa iska gabagabo hadalka sii badin maayo dallad ahaan annagoo dhiirigelinayna qoraaga wixii karaankayaga waa qaadanaynaa waxaanu dallad ahaan qaadanaynaa 10 buug wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mahadsantay waa kaa gudoonnay 10 buug mudane cabdisalaam saleebaan ayaan isna u yeedhayaa oo aan kelimadda siinayaa cabdirashiid baan leeyahay cabdirashiid saleebaan raallihow بسم الله الرحمن الرحيم ugu horeeyay waxaan salaamayaa qoreega buuga ayaan salaamayaa yaasiin daahir oo aan leeyahay buuga aad qortay waa asada dhalinyaradeena iyo jiilasha dambe aad uga tagtay qoraag wuxuu noo sheegay buugga inuu qoray muddo 7 sanoodooda uu tacabkiisa iyo dadaalkiisa uu waday marka waxaan doonayaa inaynu qoraaga buugga sacabka u tunno oo ku dhiirigelino inuu asad inoo tegay oo uu inoo kaydiyey marka waxaan leeyahay qoraaga buugga hal mar sacabka inuu tumo Soomaaliland waxaan ka jiray waxa la yidhaahdo intellectual asset management baan jirin oo ah maaraynta dadka habka fikirka ama qoraalka waxu qora lama kaybiyo ama ma jirto copyright wax la yidhaahdaa marka teeda kale waxa kaloo doonayaan jeclaysan lahaa
xukuumadii kulli de wasiirka ay nagala joogawaabay inaga tagay inaynu dhiri gelino dadka qoraaga ah qofka 7 sanadood buuga yasiin oo qoray waxa laga yaabaa waxa uu inooga tagay waa national asset waa hanti qaran waxa weeye waxa laga yaabaa inaanay cid la ogeyn xukuumadda marka waxaanu u doonaynaa inaan halkan baaq uga dirno dadka buugaagta qora ee qoraayaasha in la dhiri geliyo oo laga warhayo oo waxa weeyaan tacab iyo garbistaag bal loo sameeyo waad maasan tacab iyo garbistaag bal loo sameeyo hal message baan meesha ka diraya yasiin panelka waxa ugu qoran inuu wax badan buugu ka kooban yahay waxaan ka soo qaadanayaa sectorka cadaaladda ama justice ka cadaaladdu kala hadin dalkeena eegno gaab badan baa jira xagga cadaaladda baaq kaliyan meesha ka diraya waxa weeyaan ama xukuumadda u diraya waxa xidhan saxafiyad bishaara cali baanday waxaan ugu baaqayaa inagu cadaaladda mar walba ilaalinayna inay inantaasi xurriyadeedi hesho iyadoo inana iyadoo dumara waxaynu daawanayna hooyadeeda oo yeesay oo lahayd inanteedii hala soo daayo cadaaladda halkaasaan kaga imanayaa dee anagu haddii xisbiyada la yidhaahdo beryahan xukuumadda buugaagaysa eryadaan anagu eryan mayno ninka buugga qoray waa nin siyaasiya siyaasiyiintuna way isku hambaynayaano waxa weeye yaasiin habeenkiisa dee waxa weeyaan cidna dhalinyaro diri mayno dee waxa weeyaan soomaali wax ku maamaada ama iskuul meel la mooda joogto dee warraysuma seegana xaalka dalku halku mari weyn wada ognahay ka xisbi ahaan anagu waa dhiiri gelinay afay xogeeyay cadaaladda ku hadlay dee brotocol ahaan isagay ku dhammayd laakiin haddii laygu yeedhay waa uga mahad celinaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhinacii dhakhaatiirtaan kelmad siinaya doctor axmed budul oo aan doonayo inuu laba kelmadood oo one minute ah halkan ka soo jeediyo iyo fariimo inoo sido gabagabadana xafladda waxa aynu xagga dambe u marsannay guddoomiyaha sir badan baa ku jirto hadhow aan idin sheegi doonaa horta dhakhtarka labadiisa kelmadood aan siiyo u soo dhowo doctor asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin waan idin salaamayaa waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan u soo kacay un kulley xafladdu waa gabagaba inaan laba kelmadood aan halkan usoo istaago qodobka koowaad inaan bogaadiyo oo aan baarigo waxa weeye qoraa yaasiin daahir oo runtii qoray oo waqti fara badan geliyey buugga aynu caawa halkaa u fadhino waa arkasaan macnaha guud ee buuggu ka turjumayo oo ah sinjiwaa maguuraan dantuna waa seeto kolley waa laba erey oo miisaanka culayskooda leh marka la qiyaasana dee macnaha intaa leh ay ka bilaabmaysa cadaaladii iyo sinaantii iyo horumarkii iyo runtii waxa weeyaan qiimaha intaa leh ku fadhiya waan ku baariganaa waan hambalyeynaynaa waxaan leenahay qora aad iyo aad baad u mahadsan tahay buugga aad qortayna waxaan noqon doonaa insha allah biidnillahi tacaala dadkii akhriya ee ka faa'iidaysta ee gaadhsiiya bulshada inteeda kale ee cadaaladda aad ku qortay iyo sinaanta iyo hoggaanka iyo runtii xikmaddaa ku qoranba bulshada uga faa'iideeya aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kelmadda labaad een leeyahay waxa weeyaan qaadashada buugga iyo waxa weeyaan helitaanka buuggu kolley mar hadduu qoraalkii qoraagii ka soo baxay way fududahay in qoraaga laga helo in maktabadaha laga helo dadku inay akhristaan oo ay ka faa'iidaystaan oo runtii ay ka warhayaan qoraalka iyo ahmiyadda uu leeyahay qof ahaan iyo bulsho ahaan iyo waxa weeyaan dad ahaanba runtii waan baraarujinayaa waxaan leeyahay buuggaasi ha la akhriyo hana laga warhayo iyo sidoo kale bugaagta kaleba anigu shakhsiyan si khaasa waxaan u qaadan doonaa 10 buug anigoo jeebkayga ka qaadanaya oon cidna institution toona u qaadanaynin idinkana waxaad rajaynayaa inta qaadatay iyo intaan qaadanba helitaanka buuggaasi inay ka warhayaan akhriyaan oo micnaha ku duugan inuu ka faa'iidaysan aad iyo aad baad mahadsantahay doctor kuwa mahadsanay doctor axmed budul 10 buu qaatay waxa kaloo halkan aynu ka hambalyeynaynaa cabdirashiid cabdi maxamed oo isna 10 buu qaatay saciid cabdi sugaal oo 10 buu qaatay cabdiwahaab xasan oo 10 buu qaatay 30 buug ayay qaateen odayaashaasi marka waxaan u yeedhayaa cabdilaahi maxamed cabdilaahi dahab guddoomiyaha ururka rajo waxaa horta farxad weyni ah oo caawaan aad ugu faraxsanahay sida aadka u quruxda badan ee dhallinyaradii aqoon-yahanku ay madasha uga soo qayb galeen ee ay u sharfeen qoraaga buugga oo la sheegay inuu halgan weyn u galay buugga inuu soo saaro oo dalal badan u maray aqoon badan geliyey lacag badan geliyey maanta isagu caawa farxad buu ku seexanayaa mar haddii dadka intaa la'eg ay qaabileen qalbi wanaagsan ugu yimaadeen soo dhoweeyeen runtii aad iyo aad baan arrinta ugu faraxsanahay waana arrin weyn anagu waan ku faraxsanahay midda labaad waxaan ku faraxsanahay buuggani
وبوك الدوان بوك تأين بريهن مقليني وحين مقليني بريهن بوك بوك من أدركي أو قري أما من المدريه أو قري أو كلية أيات موريدة دين قبصد أو قيدين وحي كترجم إساء بلشد إنه هل كي أقوان تكتاقن تهي إن قرال كيدي أسوسا أوروري هبلو الله ونحريست مركي عربا أن وحبادن دادكو آني أو كيسين شرين إن ما أنت اللي إرادو بوك بلغة قرية هبل عاون بوك بلغة قرية عاون هبل بلغة قرية لكن ياسين وحنكم هم بليين يا إن سيدا ميد كدوان وسميي بوك أرن كهالله يا حالك وحنو باقي يا دلين يرادا أقويه هنكا قراء فربادن بين لينا دلين يرا فربادن أو بوك تاق أي قبيالة دكو قريان أما أني تعلسك أيو قريان ده سفر شحنما لو قريح بضم أيو قران وحن كبورين يا إن القرى كان وح كان أؤاد ونفع بدن أضلك يدك كان أنفع يا يجنا التاريخ وين هريبية حداد لحظة وح كقرتو أما الصمل وح كقرتو أما وقت جا إياه صومالي تسيت هاي وح كقرتو أما دقة كيني بيرها وح كقرتو أما التاريخ ده إني وح كقرتو أما الدواء ده إني صومالي وح كقرتو وحاصلنا علمي أقوم بين قنايا لكن حداد أذيرك وح كقرتو وح بدن ومد أمد كيرين كلية أضيبة حصتي وحن ربنا مركا عدو البو وحقور يسبوك يقال قادان إساء إنه كنت تلقى الشو ومدن إنه يحبسو كردسو هل كان ياسين شحبو صوري شحده سوحي حجوز زرنتي بوك الدنود اللوغو تعيل كبدايا هاي أما اللوغو أخرس كبدايا هاي أما اللوغو قدرين تبدايا هاي حقا دولدني مدى إيا السياسة وحوهي مقدمة ابن خلدون كتابك او قريوي شام عدا هردن بالغولكتا مقدم ابن خلدون نينان ديغان وحمد صوح حكومين قالي اسلام وحوهي انتي كو قرنيد انتي او مهم سنيد باكو قرن بوغن وانكو حسوستي رنتي آد بو مهد سيني هاي وحا كرو ان آد وغان شعلاضي او بوغن كوشرة قضب مهمة وانك آد نو افعير جاهان وقضبك لدقالنك قبيالد marka sinji la yiraahdo waa sinjigeeni guud magaca Soomaalo dhanba ku jira la dagaalanka qabyaalada iyo kala qabqabka iyo cadaalad darada buuga uu qeexay oo ka shakeenaya waana waxa ugu weynay anagu aanu ka shaqeynay rajahan weey waxa Ilaahay fadligiisa in aan caawa nasiib u helay oo aan ka soo qayb galo madaxda rajo raga ugu waaweyn ugu tugaroon xogayaha guud ee rajo oo qoray buug aad iyo aad u qiimo badan oo ka turjumaya siyaasadda ay ku qoto darajo wariba ka sii xeel dheer wax badan aanu ka baran doono waxaan markaa u kacay intan halkan fadhida horta min buug in la siiyo hadda oo qof walba buug la siiyo oo buug qaato واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية طبعاً بات كوش بنكرتها لبات طبعاً بات كوش بنكرتها